kulanti hagaagsan halkani waa dunida tv qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo booqanaya jidaha horeeta ee dagaalka iyo qabanqaabadii ugu dambeysay oo ka socota magaalada cadale ee gobolka shabeellada dhexe isla madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo maanta shir guddoomiye kulankii golaha wasiirada fariin adagna u diray xarakada al-shabaab madaxweynaha dalka Kenya William Ruto oo gaaray magaalada Addis Ababa taliyaasha ciidanka booliska iyo nabadsugida gobolka Hiiraan oo Muqdisho looga yeeray xabsigana loo dhaadhiciyay waa sidee xaaladda professor Maxamed Cismaan Jawaare gudoomiye horeeta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya xilli qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalidu ay tabiyeen inuu gariyooday qodobadaas iyo qodob kale oo taasoon ayaad ku daawan doontaan warka dunida TV iyo DR haddii aad markii kugu horeysan soo booqato magana subscribe saarto YouTube-kan kana mid noqoto saaxiibada ku xiran mahadsanid aynu ku horeyno madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu tago furimaha qoreeyte ee dagaalka ee gobolka shabeellada dhexe madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheeyay inuu hoggaamiyo hawlgalka ka dhanka kooxda al-shabaab ee ka bilaabanaya gobolka shabeellada dhexe ciidamadii ugu badnaa oo horudhac u ah waftiga madaxweynaha oo iskugu jira kumandooska danab iyo gorgor oo Muqdisho ka baxay ayaa ku biiray hawlgalka cadale waxaana horey halkaas u joogay militariga Soomaaliya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolkaasi sida ay warbaahintu ogaatay ciidamada danab iyo gorgor oo wata gaadiid culus oo dagaal ayaa saldhig ka dhigtay degmada cadale ee gobolka shabeellada dhexe waxayna qayb ka yihiin hawlgalka madaxweynuhu uu hoggaaminayo wararka kale ee soo baxaya ayaa sheegayaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu booqashada uu ku tagay degmada cadale uu kaga guleeyay sidoo hawlgalka ugu hoggaamin lahaa gobolada shabeellooyinka iyo hiiraan madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa la sheegay inuu markaan tuuta u gashan doono hoggaaminta dagaalka ka dhanka kooxda isla markaasna uu hagi doono qorshayaasha ballaaran ee ka dhanka al-shabaab ee ka soconaya gudaha dalka xibna ka tirsan la taliyashiisa dhinaca ammaanka ayaa noo xaqiijiyay in madaxweynuhu uu diyaar u yahay hoggaaminta hawlgalka ballaaran ee ka dhanka al-shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa dhanka kale tan waxa uu shir guddoomiye kulankii golaha wasiirada ah ee qamis laha hayaa maanta madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxa ku weelinaya shir guddoonka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay qorshaha ku saabsan gurmadka horumarinta iyo xasiloonida deegaanada ay ka socdaan hawlgallada ka dhanka kooxda al-shabaab madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in xaaladda adag ay dadku ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay ku sugan yihiin al-shabaab iyo meelaha kale ee laga saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay golaha wasiirada inay mudnaanta koobaad siiyaan la dagaalanka al-shabaab iyo caqabadaha oo hortaagan dowladda federaalku waxa uu wasiiradiisa uu sheegay in kaalin muuqata looga baahan yahay inay ka qayb qaataan hawlgalka ballaaran ee ka dhanka al-shabaab madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga soo wariyay in golaha wasiirada uu dul dhigay awaamir ku saabsan in la xoojiyo hawlgalka ka dhanka kooxda ee ka bilaaban doona qaybo badan oo ka mid ah gudaha waddanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa laga soo xigtay in u dhamaan ciidamada iyo saraakiisha ciidamada ku amray inay u diyaar garoobaan hawlgalka safalaaran ee dawladdu ay hoggaaminayso waxaana laga maarmaan in la qaado qorshayaasha dawladda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la xiriira xorriyadda waddanka sida uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda kulanka golaha wasiirada Soomaaliya waxaa diirada si weyn loogu saaray in dhammaan saraakiisha madaxda wasiirada iyo dadka dawladda u shaqeeyaba ay qayb ka qaataan hawlgalka ka dhanka al-shabaab taliyaasha ciidanka booliska iyo nabad sugida ee gobolka Hiiraan ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho waxaana lagu soo waramayaa in xabsi guri la geliyay ala soo wariyay in taliyashii booliska iyo nabad sugida Muqdisho looga yeeray ee kadibna ay xabsi guri geliyeen laamaha amniga Soomaaliya kadib markii lagu eedeeyay inay qayb ka ahaayeen
qaraxyadii ka dhacay magaalada Baladweyne ee gobolka Iran oo ay gabeen shaqadii amniga ay u xil saarnaayeen. Amar degdeg ah oo ka yimid madaxda ugu sareysa dowladda ayaa lagu faray inay Muqdisho ku soo galaan, kadibna waxaa la sheegay in xabsi guri la geliyay. Dowladda federaalka ayaa Muqdisho ugu yeertay taliyaha ciidanka booliska Isaaq Cali Cabdulle iyo taliyaha nabadsugidda ee gobolka Iran Colaad Dalabi, waxaana la sheegay inay ku eedeysan yihiin inay ka gaabiyeen shaqadii qaranku u xil saaray ee sugitaanka amniga. maalin kooxreed markay Cali Jeedi Cismo u eedeeyay inay gabeen shaqadii dowladda ay uga baahnayd ee ay ugu xil saartay gobolka, asagoo dowladda federaalka ka dalbaday inay tallaabo ka qaado, taliyaasha ciidamada oo uu sheegay inay yihiin kuwa ku fashilmay amniga, wuxuu sidoo kale sheegay inuu baahan yahay in si degdeg ah laamaha ammaanku ay baaritaan ku bilaabaan siday ku suura gashay in magaalada Baladweyne la soo gariyo ilaa iyo 3 gaari oo nooca xamuulka, kuwaasoo qaraxyo lagu soo raray. waxa uu sheegay in lagaba maarmaan ay tahay in dowladda federaalku ay la xisaabtan ku samayso saraakiisha shaqadooda gabay, taasoo keentay in looga yeero CID-da Muqdisho kadibna la geliyo xabsi guri, sida ay sheegeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa gaaray caasimadda waddanka Ethiopia ee Addis Ababa. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa maanta ka tagay garoonka diyaaradaha magaalada Addis Ababa, halkaas oo uu ku soo dhaweeyay Ra'iisul Wasaar Abiy Ahmed. Ujeedka socdaalkiisa waxaa lagu sheegay qaybgalka munaasabadda xarigga looga jarayo Safaricom BLZ oo fariicada dalka Ethiopia. sidoo kale waxaa la filayaa inay yeeshaan kulamo ay ku wada hadlayaan xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa labada wadan ee dariska. safarkan ayaa noqonaya midkii saddexaad ee Ruto uu dalkiisa uga baxo kadib socdaal dhowaan uu ku tagay London, kaas oo uga qayb galay tacsida UK boqoradeedii oo halkaasi ku geeriyootay iyo shirkii qaramada midoobay ee lagu qabtay magaalada New York. madaxweynayaasha ayaa la filayaa in ay diiradda saaraan iskaashiga wadamada Kenya iyo Ethiopia, waxaana la filayaa inay war saxaafadeedyo ka soo saaraan iskaashiga labada wadan ee ku yaala qaaradda Afrika. dhibaatooyinka amnina ay ka jiraan waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay qayb qaadato dhexdhexaadinta Tigreega iyo dowladda dalka Ethiopia. waa sidee xaaladda guddoomiyihii qoreeta ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Shuu Cismaan Jawaari oo xaalad caafimaad loogu qaaday dalka Turkiga? guddoomiyihii golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Shuu Cismaan Jawaari ayaa lagu soo waramayaa in xaalad caafimaad ay la soo darisay. Jawaari ayaa maalmihii ugu dambeeyay ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, waxaana la dhigay mid ka mid ah isbitaalada dalka, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarad khaas ah u diray isla markaasna loo qaaday dalka Turkiga. Jawaari oo dalka Turkiga habeenka xalay ahaan la geeyay ayaa la sheegay in lagu dabiibayo mid ka mid ah isbitaalada dalka Turkiga. qaar ka mid ah warbaahinta Soomaalida ayaa tabisay in uu geeriyooday Professorka, balse arrintaas ayaa si degdeg ah u beeniyeen ehelkiisa, waxayna sheegeen inuu fiican yahay. war qoraal oo lasoo dhigay bejka Jawaari ayaa lagu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay wanaagsan tahay, isla markaasna waxuu dadka uga digay in lagu marin habaabiyo wararka beenta. warkay ka daawanayseen Dunida TV waa geynta, sidaas TV waa geynta.